boqolaal Soomaali ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Mareykanka iyo qaybaha magaalada Columbus, Ohio ayaa soo buuxdhaafiyay goob lagu qabanayo xaflad lagu taageeray dawladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha magacaaban Xasan Cali Qeyre. Xafladdan oo lagu qabtay xarunta shirarka ee jaamacadda Ohio State University waxaa soo abaabulay ururka qaran qaran oo ka tirsan xisbiga Tayo ee uu gudoomiyaha ka ahaan jiray madaxweyne Farmaajo. Waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliya ee xilligan kuwa hore wasiirro xilal ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray Culimaauddin hoggaanka jaaliyadda iyo qaybaha bulshada. Waxaana muddadii ay xafladdu socotay diiradda la saaray arrimaha la xiriira qiimaha qarannimada, dowlad wanaagga iyo weliba dhibaatooyinka ka dhasha qoqobnaanta bulshada. Soomaalida Mareykanka ayaa laga codsaday inay qayb ka noqdaan gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya iyo sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen. Kooxda midnimo iyo dhalinyaro kale ayaa dhankooda kaalin muuqata ka ciyaarayay muddadii ay xafladdu socotay. Xafladdii ka dhacday magaalada Columbus, Ohio aan idiin soo koobay waxay u dhacaysaa sida tan. هاد باكين لا تاك تراني تاك رغالي جيني صومالي توزا توزا يسكو ترسا داي هاد باكين لا تاك تراني تاك رغالي جيني إذن كايسو توخايو إذن كايسو تاماي آدمو تعليم برايو ودن كيسا تام يلي صومالي توزا توزا إذكو ترسا داي هاد باكينا تاك داراني تاكير والغيني تلدقيلو هول عمواد تغشو برداني مدول كاس داني تغيبان ننا دقح وطوريني صومالي توسيب هاسا يسكو ترسا داي هدو واحا حفلة دان أحبابي في الله وحفلة سودوين أنا كسودوين إنه لغونا تاغير هيو مدن محمد عبد الله فرماجو او احمد احوينها مدى الصوماليات اي رئيس الوزارة و اساقنا هذا مقعابي خير اساقنا وحان ان شاء الله تعالى ان الهي كرجينا انو الهي هو شوضاس ايقا اي حكومة اي صور لسيدونام با إن إلهي أفضل دي سبحانه وتعالى حقيقة مركا رونتا كهذا لو كالفرق أن هدوها كوين يهي يعني مد لبا شخص كليا وكوين يهي ومد كلن كان أساقا أنو كوين أينو مد نمد أمد الصوماليات هركع أمد الصوماليات يعني أنو كوين أينو يا إن إلهي شرف كيدوس وعليا سبحانه وتعالى سيدا درت عوا وحنركها هي وجوه آدوق مبضا زكريا وحجر مركو برلمان كان لها اللي هي لوذي أقل أقل كسرية كان هوسة أو دور شذا إيد عيسي وأنا أركاب يرمان وجودنا وحن رجينا هي ويرو قف خير قبائنا الدورتان برجينا هي ويري أنا قلنا عوا إن شاء الله تعالى وحن وجودا كأركها هي inay ka soo bixi doonto fikir iyo talo iyo dambaal wanaagsan iyo wax tar qiimo leh inuu kulankan caawa ka soo bixi doonaan Ilaahay ka baryahay subhanahu wa ta'ala waxaad ogaanaysaan ummada Soomaaliyeed walaalyaal waa ummad hal kaliya ah haday luqadooda tahay waa hal kaliya ah diinkooda waa hal kaliya waa diinka islaamka waa dad isku dhaqana waa dad isku hayba waa hal famil oo kaliya rabbi waxaan ka rajaynayaa sida halka mid aan u nahay maadaama rabbigan hal u yahay diinkanagu mid yahay soomaalinimadanadu mid tahay luqadanadu ay mid tahay
dalashada nado hal kaliya ay tahay ilaahay waxaan ka baryahayaa in quluubtanada iyo fikirkanagana ilaahay uu midooyo hadal ilaahay ka dhiga subxaanahu wa tacaala maxaa yeelay walaalayaal dadku waxay qiimo yeeshaan ama sharaf ay yeeshaan markay yihiin dad midaysan adigu markaad isdhexdiinnu aanu midaysannahay oo hal kaliya la yahay yaa ummadda kale ama shucuubta kalena adiguna ku qadarinaysaa laakiin kol haddii la kala socsocdo oo nin walba fikirkiisa goonidaha uu la socdo adiguna waxba tari maysid oo nusqaan baa kugu dhacaysaa ummadaha kale ama shucuubta kalena agtooda qiimo ka yeelan maysid maamaa waxaa jirta askaruhu leeyihiin oo la yidhaahdo ninka liidarka ahu hadduu dhagax ku gabado oo asagu dhagax yar ku gabado askartu buuraha waaweyn bay ku gabanaysaa hadduu calan qaato hor ordana askartu waxay qaadanaysaa boqol calana waa ka hormaraysaa macnaheedu waxa weeyaan dadka soomaaliyeed wuxuu goobayay muddo fara badan nin hogaamiye ah oo soomaali ah oo waddani ah nin taajira ma uusan goobaynin nin ma uusan goobaynin maxaa la dhihi jiray iisheeg garyaqaana ma uusan goobaynin nin dowlado kale wataan waxay goobayeen dadka soomaaliyeed nimay wataan waxayna doorteen maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah hogaamiye waxgal ah oo soomaaliyeed sidoo kale waxaan runtii inaan iloobo maahan jawaari oo ah baarlamaanka afhayeenka baarlamaanka oo runtii qayb weyn ka qaatay hawshan sidoo kale maxamed cabdi xaashi oo ah ninka aqalka sare madaxda ka ah oo dadka soomaaliyeed o dhan u yaqaanaan waddani geesi ah oo kiciyey dadka soomaaliyeed isaga iyo nin leeda maxamed cabdi yuusuf aanaan weligay hilmaamayn taariikhdooda labadaa nin waxaan kaloon runtii ku faraxsanayn soo dhowaynayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee xasan cali khayre oo ah nin dhallinyaro ah oo muddo fara badan dad soomaaliyeed ahu waxay akhristaan facebooka waxbay akhriyaan waxbay ka sheegaan weligiin haddaad aragteen nin nin shisheeye ahu diiday igad baa loo diiday waxaa loo diiday cid walbaa loo diiday haddaad arataan nin dad shisheeyo ay diidayaan waa nin soomaaliya ogaada niyadda gashada sidaa daraaddeed ninkaas waan soo dhowaynaynaa isagana midda kaloon raacinaya waxay tahay annagu lix iyo labaatan sannadood baan dhibaato ku soo jirnay soomaaliya haddaynu nahay welina dhibaatadiiba ku jirnaa caruuraheenna waa qaxayaan dadkeenna xeryo qaxootiiba ku jiraa weli waa la qaybsan yahay waxaan idinka codsanayaa intaynan meesha fadhida caawa intaynan meel kala tegin qof walbou qofka ku xiga ku jeeso oo salaan oo cafi waan idinka codsanayaa intiina meesha fadhida qof walbou qofka kugu xiga cafi oo gacanta saar waxaan arkaynaa wax aanan ayaamahan ama sannadahan aanan arag baan arkaynaa wixii doorashada ka dambeeyey taasoo ah wax qalbiga qof kasta oo soomaaliya farax gelinayo arrintaasu waxay tahay midnimo ummaddii soomaaliyeed meel walbo ay joogtay dal iyo dibad deegaanadoodii kala duwanaa ee jamhuuriyaddii yurub iyo maraykan iyo austreeliya in aan ka helnay oo ka aragnay dareen aanan waayahan iyo sannadadan arag oo ah kalgacayl iyo jacayl iyo hilow ay u qabaan inay helaan qarankii soomaaliyeed oo soo noqday waa arrin lagu farxo weeye waa nicmo ilaahay uu bixiyo dadka quluubteeda inuu mideeyo alla unbaa iska leh ilaahay baa qur'aanka nebigiisi calayhi salaatu wasalaam ugu mana sheegtay wa allafa bayna quluubihim baa ilaahay yidhi ilaahay baa quluubtooda isu dumay low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum nebi muxamedow haddaad adduunka waxa yaaloo dhan siisid quluubtooda ma midayn kartid laakiin ilaahay baa mideeyey ilaahay keliyaa iska leh haddaad mar aragtaan quluub midowday iyo dadka quluubtoosiyoo midaysanna waxaad ogaataan guushii iyo gobannimadii horumarkii markaasaa la gaaray inta quluubtu kala jeeddo oo dadku isnicib yahay oo la isreerreeraynayo oo la isqoloqolaynayo waxa weeye dhibaato iyo burbur iyo dacfi laga bixi maayo taa waa waxaan ilaahay ugu shukrinaynaa tabaaraka wa tacaala waxaan isleeyahay lix iyo labaatan sano baan dhibaato ku jirnay dhibaatadaas waxaan u malayn inaan duruus ka qaadannay ruba daaratin naafica inaan bislaannay qabyaaladiina soo kartay qoloqoladiina soo kartay dilkii iyo dhicii iyo
dhiiggii uuna soo karay waa faa'iido weyn weeye. Ummaddu mar bay gaartaa inay bislaato oo waxa weeyaan markay dhibaatadii dhadhamiyaan ay bislaadaan, markaasoo kalena horumarka la gaaro waa mid waxa weeye runtii lagu mintidayo aan dib looga soo noqonayn. Taasaan marka Ilaahay ka rajaynayaa. Walaalayaal, dowladda waan taageernay, qalbigan ka taageernay, laakiin taageeradaas qalbiga ah mid ka dheeri ana waana la ka rabaa. Oo waa maxay? Kow, horta inaan annagu marka ugu horeysa midowno, walaalowno, halkan aan joognana aan ka bilowno sidii uu guddoomiye Xasan khayr Allah siiya uu ku taliyey. Waa tillaabo aad iyo aad u fiican midnimadu halkan inay ka bilaabato, kalgacaylku halkan inuu ka bilowdo, isjacaylku halkan inuu ka bilowdo, nacaybki in jacayl lagu bedelo, iskala leexleexintii iyo iskala qoloqolayntii in lagu bedelo midnimo. Waxaan annagana waxba naga dhibayn, walaalahaya iyo ummaddayadina badbaadinayo. Walaalayaal, aan isdhex marno $100, $50, $10, $5 baa maanta noo badbaadinaysa ummaddeenni. Waxaan walaalaha iyo naftaydaba ugu baaqayaa, kulana dardaarmayaa inaan isu naxariisanno, inaan dadka u damaqno, in aan maanta waxa weeye badbaadinno intaan badbaadin karno. Ilaahayna waa kalla subxaanahu man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qofkii noolay naf badbaadiya dadka bini aadanka ahoo dhan isagoo badbaadiyay la mid tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu quluubteenna mideeyo. Ilaahu quluubteenna midee, ilaahu walaaltinimo isjacaylna sii, ilaahu amniya istiqraarna sii, ilaahu nacaybka iyo xasadka iyo xiqdiga iyo xumaha naga dhex saar. Ilaahayow, quluubtayada waxaad ka dhigtaa mid saafi isu ah. Ilaahu dowladdeenna noo adkee. Ilaahu middii ummadda iyo dalka iyo diinta khayr u horseeda nooga dhig. Salaan kadib, waxaan jeclahay sidoo kale anigana inaan ka harin oo aan u hambalyeeyo madaxweynaha Soomaaliya cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha cusub Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale Jawaari, Professor Jawaari, aqalka sare dhammaantood, ayagana madaxdoo dhan waan u hambalyeynayaa. Kuwa soo socdana insha allahu tacaala sidoo kale ayagana waan usii hambalyeynaya, usii horumarinayaa. Waxaana leeyahay soo dhowaada, sidoo kale waxaan jeclahay halka kan in anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan aan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan ugu diro xildhibaanadii sharafta lahaa ee qiimaha iyo qaayaha lahaa ka tarjumay dareenka shacabka, kalsoonida aan ku qabnayna noo muujiyey in ay yihiin dad aayaha dalkeenna iyo dadkeenna ka tarjumaya, oo aan isku halayni karno oo aan ku aamini karno aayaheenna. Waxaan leenahay guulaysta waad ajiibteen baaqii dhallinyarta, waad ajiibteen baaqii hooyooyinka, waad ajiibteen baaqii culimaadiinka. Fariimihii doorashada kahor qof walba uu ogyahay, social media-da waxay ka socotay fariimo ah xildhibaan haddaad tahay nin dalka u naxay, xildhibaan haddaad saas tahay, xildhibaan haddaad saas tahay, codkaaga sii. Waana ogeyna shaqsiga aan wada doonaynay, shaqsiga ummadda Soomaaliya dal iyo dibad, gobol kasta, tuulo kasta, degmo kasta, shaqsiga aan wada sugaynay oo aan fariinta ugu wada diraynay ayay doorteen. Waan kaga mahadcelinaynaa. Maanta marka annaka haddaanu shacab nahay oo baaqii aan dirnay ay ajiibeen, maxaa annaga inala gudboon? Waxaa inala gudboon dhowr shay. Shalay baaqii aan dirnay way ajiibeen. Baaqaasna waxaan ku dirnay wuxuu ahaa social media-da. Social media-da haddaan ognahay maanta waa hub culus oo ka qayb qaadan karo horumarka dal kasta ama dib u dhaca dal kasta. Waana hubka ugu culus maanta ee lagu dagaalamo. Waa meesha shaqsi kasta halkaan fadhiya xildhibaan ma wadanihin, laakiin codkeenna, ra'yigeenna, kartideenna, fikirkeenna waa meesha aan ku dhiiban karno. Saan ognahay doorashadii kadib social media-da wax badan ayaa ka socda, wax badan ayaa ka dhacay. Dadka halkan wada fadhiyo dhan caawa social media isticmaalna. Dardaarinkayga marku waxaan jeclahay inta badan inuu quseeya social media-da. Walaalayaal, haddii shalay dardaarinkii aan u dirnay xildhibaanada aan kaga codsanay inay naga ajiibaan codsigeena, ay naga aqbaleen, maanta ayagana codsigood waynan aqbalnaa. Shaqsiga aan rabin way doorteen. Dadka social media-da isticmaala ee ka talinaya kala qabqabka soomaalinimada, ka talinaya maxaa la dhahay iisheeg isku dirkeenna, ka talinaya maxaa la dhahay iisheeg Soomaalidu qabweyo guul guul maye.
waxaan rabaa reer Ohio inaan idin sheego inay sharaf ii tahay inaan caawa idin kala qayb galo xafladan anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanada golaha shacabka ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idin kaxeeyo oon idin geeyo caawa golihii baarlamaanka Soomaaliyeed ee Muqdisho
اسبدل كي كدعي او ها اسبدل شعبي الصوماليات او باهي وين او قبي وحاندين شيغيا ان بارلمان كان ولا يدادو بارلمان كتومناد قالوها شعبك دولة فدرال كاي صوماليا وكدوين هاي بارلمان دي هوري محوغ دوين هاي وحان رباينا ندين شاقو محوغ دوين هاي وحا كتشي رما اسمق لينا محوغ دوين هاي وحا كتشي را ان كبادن بقول حل لبان او دياس برا او كتي من دبدا وحا كتشي را بقول كيبا تدوي يلاباتن هاوينا اما قبل الصوماليات او هيغن اوى ان يسبدل دبا كسميان دلكو دهوي وحا كتشرا بقول كيبا صدن دلن يرا بقول كيبا صدن ويكبدين دلن يرا كوضا ير افرتن سنو او wax cabsii oo ku jirtaa aanay jirin oo aad u qeyreysan oo doonaysa inay isbeddel wadankooda ka sameeyso waxaan idin sheegayaa baarlamankan inuu noqon doonin baarlamanadii ku magac baxay mooshinada baarlamanadii motion after motion after motion oo siyaasada badan iyo ulajeedooyin fara badan laga lahaa laga fulinayo inuu noqon doono chamberka ama baarlamaanka ma iman doono motion aan ka turjumeynin danta dalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed inta markaan ka gudbo وحان ربا مدحويني محمد عبد الله فرماتشو ويسوغو أنو باهنين إن وحبادن لغا شايغو وايو شعبي الصوماليات يا بارلمكا كتر شمي وحاوي هاي وحان ربا إن يرين أنك شايغو مدحوينها مدحوينو هو كا مركا هو دوينك مرايو أن لك لقرنين إنو مدحوين ماشا مرايي إنكالا وكان بركو سو دغيو ان لا اوغان كارينين انو مدحوينه ودنك سو دغيي ان كاله ودوينكا حمر لما خيرو هويوينكا ادهغانيا لغما خيرو عرورتا اسكولكا تغيسا لغما خيرو مركو مري انتا سا ايدن كغا فيلان ودن نيمديسا مرابا ماركا انان اد يا اوغو ديرادو ايدنكا مرخاتيكا نينكان هدا او دورتي حسن علي ونيرو متعلمة أو كرتيبة أنت أنكا غان وعن فيليا هاوش أويد مضي إنو كبحي كرو وحبان سيدي شيقية وحاين الدد كن نوتيس قرينين بان يدين شيقية ودن نمدين نمدنا سومال نمدين نمدنا إنت صدح ذا هي أدود صدح ذا كرسية وقصر رأي ودنكا soomaalidu ay u siman tahay wa madaxweynaha wa prime ministerka wa golaha ya shacabka ama waxa aynu u naqaano speaker of the house madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuu ka gudbay caqabad ah kursiga baarlamaanka nin kasta oo Soomaaliya ogeya in loo magacaabo برايم منستركا رالي هذا كرسي برايم منستركا إن نكس تلو مقعاو مدحوينو هنا واللمد وحا وحير كدواتي وزيركا عبد النور
وحاوي انت اينو اسنان اينو يا كراستاس ودنمدين مدنا انت الصومالي دو اينو دول كالالاهين ودنمدين مدنا انت اينو كالاقوبانا هاي صومالي مدنو صحماها مدنا انت امريكان كجدبو دورشادي بشي فبراير كدعدي غولها بارلمانكو waxay ahayd arin taariikhi ah waxa way wareegii hore dadku meelay ku kala jirjireen xildhibaanadu meelay ku kala jirjireen wareegii labaad xildhibaan walba taleefankiisu eegayay message ba u soo galayay oo aha u heeli dalka iyo dadka iyo diinta فالليبانكا شرفت له دلك يدينتا يدلك أوهيلي وحاد مركا حسوسان إيسا كتاب كي أدقعان تسارتي تكود دارتي أها وحا يقول الله هي أو يقول بالله هي إنان إلا لنا يو دانتا دلك دينتا يدلك السلام عليكم هبين وانا أكسن صومالي هنولاتو أرفرماجي جاية أرفرماجي نو جاية وكفر حسنا انتا أمدا أو صومالي أو دالكو دي إنو هكاك وكفر حسن إني عاو هل كان يسوكو يمادين قبر صومالي أدبا صوصم يسي جيجين أي كو غرانتا أرفرماجي جاية وعي ترى اللي قرسي يددكا صورنا way maadsantahay farxadda ay nala wadaagtay marka koowaad waxaan idin ku soo dhaweynayaa jaamacadda Ohio State oo aan macallinka ahay waan ku faraxsanahay intaas oo Soomaaliyeen ay isugu timaado Soomaalida jaamacadan dhigato waxaa lagu qiyaasaa ilaa 900 waxaan rabaa intaan oo dhan iyo intay dhaleen dhamaantood inay jaamacadan yimaadaan oo sidaa loo soo buuxiyo waxa inala jooga dad marti ah oo taageersan isbeddelka Soomaaliya ka dhacay madaxweynaha cusub raisul wasaaraha cusub baarlamaanka cusub nidaamka cusub oo Soomaaliya ka urtay ayay taageersan yihiin waxa horteeda ka muuqda nin ka socda xafiiska senatorka gobolka Ohio Sherrod Brown oo runtii ah senator mar walba garab taagan dadka Soomaalida ah arrimahooda u dooda ama Washington ha jooga ama Ohio ha joogey waxaan rabaa oo kale hadii uu nala joogo Michael Stinziano oo ah city council member Stinziano was a pioneer of the recent Islamophobia resolution at the Columbus City Council markii Islaam naceebka uu ku soo baday dalka Mareykanka city council ka iyo maamulka magaaladu waxay ansixiyeen qoraal ay ku diidayaan islaam naceebka waxay kaloo ansixiyeen qoraal ay ku ayidayaan dadka soo galootiga oo Soomaalidu ay ka mid tahay marka ina ayagana u mahadcelino ayaguna ay farxad nala qaybsadaan baan rabnay waxa farxad weyn yahay caawa magaaladeenan Columbus Ohio sida loo soo baxay loo taageeray dowladda madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre sida la isugu soo baxay runtii Columbus muddan deganaa caawa kalama arkin waa Ilaahay mahadiis waxa meesha ka muuqata dowlad jaceyl waxa meesha ka muuqata Soomaali jaceyl waxa meesha ka muuqata soo dhaweyn waxaan isleeyahay haddaan Soomaali nahay waxaan haysanaa fursad aad u fiican aad u qiimo badan oo Allah subxaanahu wa ta'aala uu nagu mannaystay waana fursada ka faa'iideysanaa sida walaalahay hore u sheegeen waxaa jira dareen shacbiyeed oo wadaninimo ah oo qiiro ku jirto oo carriga Soomaaliya from NFD ilaa Djibouti ilaa Western Somalia ilaa diaspora ka jirtay oo ahayd baahi loo qabo dowlad wanaag baahi loo qabo Soomaalinimo baahi loo qabo qaran Soomaaliyeed inuu dib u soo laabto waxa Ilaahay mahadiisa inuu rajada Ilaahay noo dhaliyay
waxa ilaahay mahadiisa soomaaliya isku duubtay waxa ilaahay mahadiisa in maanta leenahay baarlamaan garan kara shucuurta iyo rabitaanka umada soomaaliyeed waxaan isleeyahay wanaaga ka soo baxay soomaaliya dad badan baa ka soo shaqeeyay waxaana barakeeyay allah subxaanahu wa tacaala in sidaan rabno ay wax u dhacaan waxaan isleeyahay waxaana loo ka baahan yahay haddaan nahay soomaali ama gudaha ama dibadda haddaan joogno inaan dowladda taageerno awalan inaan u ducayno madaxdeena qaranka oon alla subxaanahu wa tacaala u barinno in hoggaanka loo dhiibay mas-uuliyadda loo dhiibay in ilaahay ku garab galo oo loo duceeyo waddankan maraykanka aan joogno madaxdooda markay hadlaan oo shucuubtooda la hadlaan waxay yidhaahdaan God bless America allahay u barakee maraykan waddankii baa loo ducaynayaa waddankii baa mar walba loo ducaynayaa annaga waa inaan irahdaa soomaaliya ilaahu barakee soomaaliya ilaahu barakee soomaali iyo soomaaliyaba markaad ku celceliso ducada alla subxaanahu wa tacaala wuu naga aqbalayaa waxaa farxad weyni ah in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo aan hore ula soo shaqeeyey oo aan dowladdii tayo ee sanadkii 2010 iyo 2011 aan ka soo wada shaqeynay oo isagu prime ministerka ahaa madaxweynena uu ka ahaa mudane shariif sheekh axmed in lagu tilmaamo dowlad soo shaqeysay 8 bilood iyo wax ka yar oo alla mahadiis wax badan qabatay muujisay dareen shacbiyeed muujisay hoggaan biseyl oo siyaasadeed ku jiro dareentay soomaaliya inay ku jirto xaalad adag waxaan jeclaan lahaa celebrationkan ama dabaaldegan iyo isku imaadshahan iyo farxaddan inaan ku bilaabo inaan wax yar dib ugu noqdo inaan u baahannahay soomaalidu inay wadaagto wax kasta oo noo wanaagsan waxaan wax yar gadaal idinkugu celinayaa maalinkii doorashada bishan February 8-deedii ay dhacaysay oo soomaalida oo dhan dadka soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin markaan nidhaahna dadka soomaaliyeed waa garanaynaa dadkii qurbaha joogay dadkii gudaha soomaaliya joogay dadkii joogay soomaaliyada kenya dadkii joogay soomaaliyada itoobiya qof kasta ruux kasta oo soomaali ah uu aad dhegta ugu taagaya waxa ka soo bixi doona doorashadaas waxaan idin xasuusinayaa soomaaliya wadajirkeedii nidaamkeedii wanaageedii iyo horumarkii ay gaartay dad badan baa waxaan xasuusinayaa 4 sano oo lasoo dhaafay inaysan ahayn 4 sano oo khasaartay waxaan idiin sheegayaa nidaam iyo dowladnimo socotay ayaan lahayn wax ayaa noo hagaagsanaa meel fog ayaan ka imaanaynay waxaan idin xasuusinayaa markii nambarka doorashadu siduu u socday xildhibaanadu ay gaareen 184 oo la yidhi waxaa lagu noqonayaa wareeg 3-aad sida dastuurka soomaaliya uu qabo annaga halkan america haddii nambarku bato waa la kala haraa laakiin soomaaliya waxay ahayd in 3 wareeg la galo inuu madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud uu soo istaagay oo uu yimid makarofanka oo uu u hambalyeeyey madaxweynaha la doortay oo walaalkiisa maxamed cabdullaahi farmaajo haddaan wada xasuusannahay oo aad aad iyo aad ugu dhug lahaydeen wuxuu hadalkiisa ku bilaabay maanta waa maalin weyn wuxuu shacabiga soomaaliyeed u rajeeyey guul wuxuu shacabiga soomaaliyeed ka codsaday inay madaxweynaha la shaqeeyaan waxaan u baahannaa inaan xasuusnaano waxa madaxda qaranku xaqa ay nagu leeyihiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud wixii uu qarankayga u soo qabtay nolol meel adag iyadoo marxaladda soomaaliya maraysa ayuu yimid wax walba lama dhammayn karo waxna waa la khaldi karaa waxna waa la sixi karaa waxaan rajaynaynaa wixii uu ka khaldamay ama uusan priority ama uusan muhiimadda koowaad siinin inay dowladda cusub ay siiso iyagoo ka faa'iidaysanaya
خبرات دادت كي كهرية ديفتي حانوكي وتوكسيكي لحدينا دمبيكي لها يدعكو حاذا وآذيقا آذيقا داريلو ديفتي حانوكي وتوكسيكي لحدينا داريلو ترشيش يا روحي دار اسمه ضياء دنتي سنة أقوم بالظروفها الدويا وليقي مدايا ترشيش يا روحي دار اسمه ضياء سنا أقوم بالظروفها الدويا وليقي مدايا تلقى كي دغيل ونداديه دبكي سنا دغيل ونداديه دمك يا عروس تنا ودير نحو سومالدو ها ها تو قبيل قبيل لكن هل بي كسنني وحي كسنني داد حرية شعل داد استعمار نعب داد وحي سلا ربا او سلا شعل ايه انجريسكي وحي كوكا عاي داد سوماليات باكوكا عاي وحي سعوتي لباتن يشان سنو لباتن يلح سنو حركتي وحد لاتي سيد محمد سوماليدي بي يدون يدقال كيف لكو شري بي ديوات كدع دي ليه قدي بي سوكين تي ليه قدي بي دالتي وقت اللي يرى هذا كنو يسقال بقولي يا فرطن يصدح دي واماركي دقال كي لبات بدون كسو دي ليه قدي واحد دشي دولة دي اللحن كي يدش دولة دي اللحن كي مركان دولة نقلني دنا الصوماليات بالسكوة ذكرتي أو دتك الصوماليات وحن نقضي إنه نيو البابا ما عملوا كم من نقضه خير والبابا إنه وحلو وحن هاي سنة أنا بقالونا واقوب ناي دتكنا بقول كي بس ديت نرير ميو يا بوقا سو حكينا بوق بدن وحن مسنا ده شيء كعانك اللي حن يسقالك مسنا واسكو صور نقضنا واسرعنا maamulkii kacanku waa dheeraaday oo wuxuu gaaray 22 sano dadka Soomaalidana waa ogtihiin waxa dheeraada ma jecla waa nacab yihiin waa lagu kacay dawladdii waa la rilay nin walba gurigii waagii hore qabiil ka yimid buu aaday marxaladdaas waxay keentay 26 sano inaan hadda marayno oo weli buuqii aan ku jirno 26 sano 27 sano 24 sano oo dhowr jeer la soo maray oo saasa hadda waxay noqonaysaa marxaladii kale oo Soomaaliya isbeddesho oo Israa'il iyo dawlad rasmi ah timaado Soomaaliya isbeddesho markay xilliyadaas abaaraha waa aragteen abaaluhu waqti bay leeyihiin waxaad maqleysaa 8 sano ama 9 sano ay martimaada abaartu inta kale barwaaqo lagu jira waaweye hadda Soomaaliya waxaan rajaynaynaa sidii waqtiyadii hore kale inay dawlad waqti dheer maamusho wax cadaalad ku shaqeysa dadka isu keenta inay noqoto dawladda oo Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminayo aad baan idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub iyo xaaskiisa marwada Soomaaliya First Lady
miskaa Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo inaga kullay amaan inaga heli maayaan laakiin waxaan Ilaahay uga baryeyaa Soomaalidu madaficda ay ku ridi doonta reerkaasi afkooda ka soo baxay inuu dambi dhaaf Allah uga dhigo insha Allah reerkii hore ee reer Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka hayay 40 sano dhamaaday inaa Ilaahay waxaan uga baryeynaa nolol wanaagsan إن إلهي إذن كي أدنكو دين تكهدي كوقاتان وقت في عم بي سوها يين مال في عم بي دولة سو قارسيين أنا نكو كما ديران أيو فرما جاي إيجي يا سعوتا وإن أن ودن كي نيكو نقنو إن شاء الله عيدان بالا كي ناسو أن سوماليا هين رقي ودن كي عيدان كو نقن لاو أكوان هل كان يفرديان عاوة سو إذن كو هدا دول كي كتي ما دين ayaa ilaalin doona ciidankii wadanka dhaqaatiirtii wadanka dadkii dalka wax ka qaban laha they are here waxaan idin sheegayaa Columbus inagu ma lihin Minnesota iyo New York iyo Dallas iyo ma lihin inagu we belong to Hargeysa and Muqdisho wadankeena inaan ku noqono weey inagu Soomaali hadaynu nahay dad shalay Ilaahay abuuray ma nihin anigu waxaan aaminsanahay tusmaahan qoomiyadii bilaal ka dhashay inaynu nahay queen of sheba qoomiyadii ka dhalatay inaynu nahay dad la quursado la yasmanihin inagu soomaali baynu nahay mar walba dad adduunyada cashar u dhigabaynu nahay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waqti dambe la jooga kulli waqti dheer oo hadal dheer la sheegana laban joogo aniga laba arimood kaliya inaan sheega rabaa labadaas oo ah horta ilaahay madaxweynaheena iyo dowlad prime ministerka uu magacaawday baarlamaanka iyo ummada Soomaaliyeed guusha aan higsanayna allaha noo saxiro allaha nagu guuleeyo farmaajo kaligiis iyo prime minister kaligiis maxma qaban karaan wuxuu u baahan yahay ummad garab istaagto ummad la shaqeeyso ummad guubaabiso heli iyo hoobe in lala garab istaago baarlamaanka kaliis xitaa wax ma qaban karo waxaa loo baahan yahay dawladdeena iyadoo isku duuban allaah guuleeyo garabkoodana inaan istaagnaano talabaad waxaa waaye dawladdu soo dhisan doonaa insha Allah waagii uu 6 bilood iyo 7 bilood waxay ahayd uu shaqeeyay oo sumcada maanta uu leeyahay asaga iyo tiimkiisi oo tiimkiisi tayo waagaas oo wasaaradihiisi ahaa ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo sumcada sameeyay inuu tayo labaad sameeyo haddana oo wasaarad kale oo tayadii iyo qiimihii waaga sumcadan sameysay keentay inay noo imaadaan oo wadanka dhibaatadana haysato oo Ilaahay ka saaro annagana wadankeenni waa u hilownay sidii aan ku noqon lahayn Ilaahay uu na tuso caruurtii inta ku dhalatay iyo caruurii inta ku korayna inuu Ilaahay na siiyo way aan ilmihii intaan gadaal ugu celinna aan wadankoodii aan ku soo tusno muhiimadu waxay tahay laba shay oo halkan la isugu yimid soo dhaweynta xaflad loo qabanayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gurmadka abaaraha sidaan ka fahmay anigu waxaan ka yimid Soomaaliya waxaan ahaa xildhibaanadii 9aad ee ka horeeyay kan doorashadan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa loo aqoonsaday inay ahayd wixii ugu fiicnaa ee soo maray Soomaaliya 26 sano ee hadda aan soo dhaafnay wixii ugu fiicnaa bay ahayd ee Soomaaliya soo maray Soomaaliya 26 sano ayaa magacii ka dhintay waxana loo aqoonsaday afar shay baa Soomaaliya loo aqoonsaday afarta shay sheyga ugu horeeya wadan noloshii dowladnimada ka dhacay failure state loo bixiyay secondly ama labo wadan gaajo dilootay saddex wadan argagixiso ay dhaxdegtay afar wadan ay burcad badeed ay haysato afartaas ayaa lagu saleeyay Soomaaliya 26 sano ay la soo dhaafay lama qasaadalin qabyaaladii iyo qabiiladii Soomaaliya la isku haystay iyo ururadii afartan shay baa waxay u ahayd gundhig hase yeeshee waxaa inta badan isbedelay wadanka inuu dimuqraadiyad gaaray saddexdii madaxweyne ugu dambeysay waxay isu soo bedeleen si dimuqraadiyada labadi kun iyo afartii waxaa la doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed labadi kun iyo sagaalkiina waxaa la doortay Sheekh Shariif Sheekh Axmed
labada kun iyo laba iyo tobankiina waxaa la doortay xasan sheekh maxamuud, labada kun iyo toddoba iyo tobankana waxaa la doortay farmaajo. Marka laga soo tago labada kun iyo labadii kun oo la doortay cabdiqaasi salaad xasan, muhiimaddu waxay tahay isbeddel weyn baa ka dhacay soomaaliya oo ay u baahnayd shacabka, oo ay macnaha sabab ilaahay uga dhigay xildhibaanadan tobnaad ee hadda joogo. muhiimaddeennana waxay tahay inaanan mucaaradin waqtigan oo aan dowladda taageerno, lana shaqeyno ra-iisul wasaarihiisa cusub iyo xukuumadda uu soo dhisan doono oo ah wax taariikhi ah oo aan soomaaliya weli soo marin. waxayna idinkaga caddaynaysaa formalitygii ama qaabkii wax loo soo xuli jiray inaan wax loo soo xulin oo qaab ka duwan loo soo xulay, waxayna macnaha u tahay sabab la rabo in soomaaliya jid cusub loogu furo. aniga kolley kuma dheeraanayo, aad baa u mahadsantihiin. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadda soomaaliyeed ee gobolkan Ohio, dhallinyarada soo abaabushay, waa mahadsantihiin. soomaaliyeed meel walba ay joogaan, madaxweynihii markii la doortay ay isku si ugu dabaaldegeen, ay isku si u soo dhoweeyeen, ay isku si ugu farxeen. arrintaas runtii waa arrin ka turjumaysa inuusan ahayn madaxweyne matalaya waddan kale dantiis, inuusan ahayn madaxweyne matalaya soomaalida qayb ka mid a dantooda, ee uu yahay xaqiiqatan soomaali oo dhan madaxweyne matalaya danahoodan ka shaqayn doona. waxaa walaalayaal sidoo kale na tusaya inay tani ka duwan tahay marka aan aragno dadka maxamed cabdulaahi farmaajo ku wareegsan iyo dadka uu soo dhowaysanayo oo ah dad aqoon leh, xirfad leh, oo prime ministerku hadda ugu horeeyo. xaqiiqatan soomaalidu waxyaalo badan baa la isku doortaa oo la fiirfiiriyaa, laakiin marka aan fiirinno prime ministerka la doortay, aqoontiisa, kartidiisa, aan aragno aqoonta uu leeyahay inuu ummaddan hormariyo, walaalayaal, waxayna tusaysaa inuu maaragtay maxamed cabdulaahi uu yahay madaxweynihii aan u baahnayn haddii ilaahay idmo. diiwaanka kuma qorin baryaan deelkii maansaday, hadba anigoo daayay baan daawada filine, waan dareenkii shacabiga doodka celiyay, aan daliisho watan murtida daci ku ahaaye. darwiishkiiyo jamaaliyo sidii dullan iyo aadan, madaxweyne lagu diirsado daacada tahay, dardargeli farmaajow sharcigu waa dastuur qarane. xornimadii dalbay yeelato waa la duudsiyay, waa kuwa dunduma tuban raggii daafici lahaaye, ciideenna ninkii dool ku yimiyuu diya u qaadan. qarankii dayoob iyo amnigii baan daydayay, waxaan daab ku misaamayaa deris wanaagiye, degdeg wax uga qabo maxamedow sharaftii dugowday. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. bacda salaam dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ummadda soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan ee aan ku soo dhowaynayno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha la magacaabay iyo dhammaan mas-uuliyiinta kaleeto. xafladan aan kaga soo qayb galnay oo farxadda iyo quruxda isugu jirta intii ka soo qayb gashay dhammaan waa u mahadcelinaynaa, waana mahadsantihiin. aniga meeshaan waxaan u soo istaagay afka qaaraan qaran baan ku hadlayaa. qaaraan qaran waa gruub la aasaasay 2015-kii Juulaay, waxaa aasaasay oo magaca qaaraan qaran keenay oo aan ka yacni inaan kula shaqayna sabab u ahaa maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweyneheenna hadda oo xilliga ahaa musharax weli aan caddayn in uu musharax noqdo, laakiin waxaan ka mid ahayn dadkii ku dhiirageliyey oo ku garab istaagay in uu musharax noqdo. aana ku garab istaagayno ilaa last minute-ka. alxamdulilah waa ku guulaysanay taas, waana ka dhawayna ilaahay baa mahadda iskale. waxaan ugu mahadcelinaynaa si gooniya xildhibaanadii riyadaa noo rumeeyey oo rumeeyey ummadda soomaaliyeed rabitaankeedii u hirgeliyey. farmaajo caada umbaahaano hoo waa naciihiltiraa
عرادة سوما هالي عولا هادوكا قا هاديا عدا يمدو هون عويهين وفي دينيا عرور يوايه النسعى هابو عورينيا إوائران قلب عرها أبو عيدا هاي سنهارين عاصمة دا هاي نيه وعنا هاي دان عقا هاليقنا وعانا قيلي يوعديهين عنك سوحونا فيسبوك بريهان بلايا اللي سلدح مراي بلايا اللي سلدح مراي برامبور كانا كترش وأدد قرار سنة الدولة لماذا بقى أنه أقولين فرما جبارا موهوس يبوه قيسي وهل حيري بلشادة سوه ماهالي وايهين اي برا هاروغان عالان كبولوه قبوه بوركا قاهاديا نوال بابوهوس كوهو لها هاي بوكو بيهيغيا إذن كبابا يا ودا هنكون بلاها يا بكان كيا دو مركبوه بوسويه ليا أننا باقا ما هين بريه وين هم بحنا لكن وحلو بهاي هاي ودن كين لو دعي ودن كي دعو بهاي وحتر بو بهاي هاي سيدا أفكا أغرد هذين مانتا وإسرعنا بالغربة لكن هل بايدين شيئية ودنك أساق والنبضة ويحيد دمية رقبية هايين قبل ما هايين وحكا بعد الدرر هاي رقبية هايين هاد يروح ميلاق في الرسالة وارق حقا غيرو بارلمانك هاد يسبدل كفهمي انت كالله وحان كبرينا انت يسبدل كفهمان دقالك هاتشوشين او ايقو هاي الشيئين والنبضها النقضين ودنك نواق بالنقضية قبل أول بولي قد وحيك شقين شرين وناقا أول بعاء فيت قال كان لقش يعني ما انقبر دلهم بعد قبل ماي وارون هذا انقبر تري لهين رنتي ما أنت حتى صومار أنت سواق أحد ميل مجارتين مركب حالين هاي إله سبحانه وتعالى أها ودن كان إن ودن ما أنت وفتين إلهي كم عليه إلهي وحنا كبر يناس إذا الله غفر حي كوي وحق بتني النقضان بسم الله الرحمن الرحيم ما جحي وقدر علم يوسف إن هل كان وحنا وهم بليين يا مدحويين فرماجو يرجل زارع عصب يقدوميزا Soomaaliya dagaal badan ayay soo gashay laakiin hadda rajo weyn ayaa noo muuqata xafladan caawa isugu nimidna meeshaad kala hadina kala ma soo haayo ilaa 3 kun oo qof ayaa timid marka rajadeena aad ay wanaagsan tahay ilaahay inaan ugu guuleeyo ilaahay inaan ugu guuleeyo ma sha Allah tabaarakallah assalamu alaykum dhamaantiin shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad yana din salaamaya walaki muuse waxaan halkan rabayna ugu hanbaliyeeyo dhamaan umada Soomaaliyeed dawladda cusub madaxweynaha umada Soomaaliyeed raisul wasaaraha cusub dhamaan golaha baarlamaanka iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay guul iyo gobnimo Soomaaliya ha noolaato israacdo insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو محمد عبد العزيز حاشي أو كنوا المقالة كولومبوس أوهايو وحن هلكن همبليو يبقادن وقدريا مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدينة محمد عبد الله فرماجو أو القدورتي مقدشو يوسف الوزاري ومقعاوي إن مدينة حسن خير وحن لا هي مدحوينها إلا يا كدقو كيدل كيسيدات كيسيدين تسوى أنفعا نرى يا نوات بسم الله الرحمن الرحيم مقعي هو عبد القادر علي السقولي او كنول دلك مرايكن كغارهان هوايو كولومبوس وحانو هنبليينها يا مدحوينها الصوماليه رئيس الوزراء مدحوينها الصوماليه محمد عبد الله فرماجو اي رئيس الوزراء وصوم مقعاوي حسن علي خير اي لبدا قدوميه قدوميه اقل كسريه قدوميه اقل كهوسه وحان لهنahay نولاده dalka raa waa inaad ka saadaan dhibaatooyinka uu ku jiro waxaan rajaynaynaa umada Soomaaliyeed waa bariyay inuu waa cusub salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magaciiga waa Zubeer Ahmed Cali halkaan waxaan ugu hanbaliyeynaa madaxweynaha Soomaaliyeed maxamed abdullahi maxamed farmaajo ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare dhamaan waxaan leeyahay mudane alaab ku fududeeyay xilka ay sidii adiga dhamaan shaqaalaha dawladda
سيدوك الله السلام يا حليبان البرلمان كشرفت نو هاجي جي دولة في عن إن شاء الله إلهي وعن كبرنا مدي اللي قلنا استو خير لإلهي النو قدي السلام عليكم. عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا فاطمة يوسف إسماعيل أنا ما أنتوا حنقوهم بليان يا مدحوينا أنا كشرفت لي محمد عبد الله فرماجو وإلهي سكاي كانوا كم هالعلني أو سو حلفدة شرفت بدل لا كقيمة قل سو قيمة قلني يا ومد السومالي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عود بلدقينا مدحوينا عصب محمد عبد الله فرماجو يرزق وزاري سخيري سومادو أسرع عن بالنا هاي dalinyaradu waxaan leenahay Itoobiyaan ka wadankeena aan ka saarno aan gabre iyo dadkiisa iska celinno Soomaada meel walba ku tabaaleysan hadaan anaga dhalinyaradu wax ku baratay qurbaha waxaan leenahay Soomaadada ha isku tashteen madaxweynahoodana taageereen qolqolo iyo qabiil iyo waa laga baxay ka waxaan leenahay farmaajo aan noolaado madaxweynahayna taageerina assalaamu calaykum waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne aad baan kuugu hambalyeynay aad baan ku jecelahay aad baan ku soo dhaweynay sida anaga ku soo dhaweynay oo aan ku jecelanay inuu Ilaahay ku jeclaado wadanka adkee anagana waa ku daba joognaa waa ku salaamaynaa adiga iyo xaaskaaga iyo dadweynaha Soomaaliya oo dhan oo dadka ummada muslimiinta oo dhan waan salaamaynaa Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha midowdo Soomaaliya ha israacdo Assalaamu alaykum magacaygu waa Cabdiqani Deeriya waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha ee cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalfadii si qurux badan bay u dhacday dad weyn wanaagsan ka soo qayb galay waa laga baxay dabyaaladii qashinkii dadku way israaceen Soomaalidu ha israacdo hana tashadaan waliba dhalinyartu si wanaagsan ha uga tashadaan arinta insha Allah waxaan rajaynaynaa arinta inay guul ku dhamaato madaxweynaha sharafta lana waxaan leenahay madaxweyne ilaahay xilka kula qayb ha kula garab galo bismillaahirrahmaanirrahiim allahumma salli ala muhammad halkan waxaan uga mahadcelinayaa ilaahay subhaanahu wa ta'aala waxa igu xigaan u mahadcelinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee rayiga iyo rayiga shacabka ku dhaqaaqay waxaan hambalyo u dirayaa boqolkiiba boqol Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo Zainab Maxamed Macallin saaxiibada qaaliga ah maalintay kaambeyga galaysay subaxii bay la soo hadashay ducaan ku sagootiyay iminkana waxaan idin leeyahay guul gobonimo laakiin mid baan odhanayaa ragga Soomaaliyeed madaxda ah baarlamaankana mid baan odhanayaa qof shaqaysta iyo qof nool iyo qof meel taagan anigu kama hadlayo waxaan ka hadlayaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Liibiya iyo Adan iyo Sacuudiga ku baabaasan dhalinyaradaasan ka hadlayaa jeelasha dhalinyarada Hindiya ku jirta ee Mareykan ku jirta Maxamed Cabdullaahi hadduu cid wuxuu qabanayo faras uu ka bilaabo waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed jeelasha ku jira noqotaa bismillaahirrahmaanirrahiim meeshaan waxaa ka muuqda jawi aad iyo aad u qurux badan intaanoo Soomaali ah baayalkaan isugu yimaadeen soo dhaweynta madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa waanu soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay Soomaali diid ha jabo ha jabo Soomaali diid intanadaan waa isku duubanahay waanu taageeraynaa waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub ha noolaato Soomaaliya ha noolaato ha noolaato Soomaaliya waxa qaranka iyo dowladnimada iyo isku duubnida diidana ilaahay naga qabto amiin gabra ma doonayno wiiraani magacayga waxaan weyn sucaad aad u shaxsan waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo Soomaali weyn dhamaan meesha intay ka nool adduunka waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka wa Soomaali waxaan leeyahay maasha Allah guul ayaa noo dhalatay gacmo wada jir wax ku qabtaan aan ha noolaato Soomaali assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anigu maxamed cabdu qaadir sahala meeshaan waxaan hambalyo uga dirayaa dowladda Soomaaliyeed waxaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha iyo aqalka kore iyo aqalka hoose baarlamaanka intay waa salaamayaa waxaan leeyahay kuwii aan ku nasan lahayn oo xaqiina noo soo dhicin lahaa oo dadkii dalka u mideyn lahaa Ilaahay idinka dhigo waan idin wada salaamaynaa haddaan nahay bulsho weynta Columbus Ohio assalaamu calaykum magacaygu waa Jiijo Muqdisho
waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto joogto waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaheena Soomaaliyeed mudane maxamed abdullahi farmaajo caawa xafladan inaba caadi ahayn ba meesha ka dhacday dadkii soo qaban qaabiyay xafladaasna waan u mahadcelinayaa والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معي هو محمد عبد النور إبراهيم محمد ضيوفين. وحن كنا والله هاي مجال ده كولومبس. وحن ربع ما انت تينا وهم بلي يوم مدحوينها دولة الصومالية محمد عبد الله فرماتشو. دلني رضا الصوماليات يا قوي هنا الصوماليات يا شعبك الصوماليات وحن لي هاي دولة الله شقية. وحن نضتك وجبا غينا هنا يوجادان شقاء أي سعية وقبنينا اللي قبنا كرنين. أنا نقول وكفر حسننا محمد عبد الله فرماتشو يا رئيس الوزراء أنا وسود ويننا. سلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. معي عبد الرحمن جيل الدعالة. وحن هل كانوا جوهم بلينا يا دمان شعب وينها الصومالي نلو بيتشوغان. أيضا يقوشوا سهويتي. وحن جعلان لها هم بلية قارة ودرية مدحينا يا فديسة يا برلمانكا. وقول كقاري دور الشدان. سيجي سينمانا. وسميي دور الشدي. أي أمد الصومالي مدوين سنة دي وذي سوغيين. هم بليو. الله وفو ذي هوشيسا. هل كان الله وفضه يود ما سنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن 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 وحن ما أنت إن ما أنت وحن ما قاعد أخو بلابي عيد روس عبد الرحمن بوتان وحن أمه هاد علينا مدح وينها جمهورية الصومالية فدراك الصومالية مدن محمد عبد الله فرماجو وحن كل الله يهود الصومالية ميلو بالجو قامها لسقب صدو وحي ورا لقيت جاي مركوا قولوا سهيتي وأمد ميلو بالجو ما شاء الله وحن كفر حسنا هاي مدح وينه عصب يدول عصب waxaa kala aan maamulkooda Soomaali oo kula talinaya waa in la shaqeeyaa dowlad la shaqeeysaa subhaanti aad waxaan ugu faraxsanahay hadaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Ohio in aan taageerno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo dhamaan madaxda Soomaaliyeed ee ku dhaqan jooga dalkeena Soomaaliya waxaan leenahay guul waxaan ii rajaynaynaa markasta waa in garab taagan hadaan nahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ina leenahay hambalyo sidaan maanta idinku muujinay taageerada idinku uga soo baxa waxaan leenahay markasta shacabka Soomaaliyeed maanta idinku waa u jeedisay inuu soo baxo meel kasta waxaan leenahay guul markasta sida annima ayaan idin sugeynaa insha Allah assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh waxaan leenahay hambalyo hambalyo umada Soomaaliyeed meel walba joogtin dawladda cusub ee aanu heshay oo qaranka ilaa waxaan ka baryayaa madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaareena waxaan leenahay hambalyo ilaa waxaan uga baryayaa ilaahay la garab galo shacabka Soomaaliyeed meel walba joogno waxa aad iyo aad u fariinaa u leenahay inaad la shaqeyno si fiican ula shaqeyno assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh assalaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh sidaad caawa u jeedaan xafrad ayaa meesha ka dhacday dadweynaha waa la buuxaa waxa waa ilaa waxaas ku imaatay ilaa 4,000 meesha waa buuxsatay dadka qaar baxtay saagsanaa xafraddaas oo lagu dabaaldegay dowladda cusub ee madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waan soo dhoweynaynaa waan taageersanahay haddana dhalinyarada waxaan idin leeyahay soomaalida adduunka meel kasoo joogtaan hal la taageero dowladda hal la soo dhoweeyo waqti aan siino waan mahadsantihiin intaas ayaan ku soo afmeereynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku soo koobeynay xafladdii lagu taageeray dowladda cusub ee Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Columbus Ohio anigoo deeqa ayaa idin soo gudbinaya tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij mid kale lamida waxaan idin leenahay nabadgelyo